maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal kow canshuur cismaan abuukar ina faadumo aadan cismaan 23 jir ah ku dhashay shabeellada dhexe labo maxamed cali boorow aadan ina xaawo cawil mursal 25 jir ah ku dhashay baay kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka dil bareer ah iyo xasuuq dad shacab ah eedaysanaha koowaad canshuur cismaan abuukar waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab kana soo shaqeeyey xilliyo kala duwan qaybo ay ka mid yihiin jabhadda weerarada baabuurta lagu fuliyo iyo qaraxyada ismiidaaminta oo uu u ahaa sahmiye isagoo si gaar ah ugu eedaysan in uu fuliyey falalka soo socda kow taariikhdu markay ahayd 15-8-2017 waxay weerar ku qaadeen isaga iyo laba ruux oo kale gaari Hartob Langerussel ah oo ay saarnaayeen hal qoys oo ah reer Xasan Cabdi Cawad oo ka mid ah maamulka shirkadda Dahabshiil kuwaas oo ay ku fureen rasaasta cashiirad ah uuna ku gooriyooday marxuum Maxamed Xasan Cabdi kuna dhaawacmeen 5 ruux oo ka mid ah qoyska maamulaha labo taariikhdu markay ahayd 27-9-2017 isgooska Via Roma ee degmada Xamarweyne waxay mar kale ku weerareen gaari ay saarnaayeen labada marxuum ee kale ah Canab Cabdullaahi Xaashi oo ahayd xogeyihii guud ee ururka haweenka qaranka iyo Axmed Jaamac Xirsi oo ahaa wiil ay dhashay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka gaarigaas oo ay rasaasta cashiirad ah ku fureen ayna ku geeriyoodeen labada marxuum ee sara ku xusan saddex taariikhdu markay ahayd 9-11-2018 wuxuu qayb ka ahaa eedaysanuhu qaraxyadii ka dhacay hotel Saxafi isagoo sahmiye iyo haga u ahaa 3 baabuur ee qaraxyada ismiidaaminta ahaa iyo weerarkii hubaysnaa ee ay ku nafwaayeen dad gaaraya 32 ruux kuna dhaawacmeen 69 ruux oo kale afar sidoo kale eedaysanuhu taariikhdu markay ahayd 22-12-2018 wuxuu ahaa abaabulihii qaraxyadii ka dhacay tiyaatarka qaranka halkaas oo ay ku geeriyoodeen 72 ruux ayna ku dhaawacmeen 15 ruux oo kale iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen kadib markii uu uga degay gaariga labaad ee saarufka ahaa taalada daljirka daahsoon gaarigaas oo isagana qarxay ayna ku geeriyoodeen marxuumiin ay ka mid ahaayeen Faisal Salaad Samow iyo Axmed Maxamed Yuusuf oo labaduba macalimiin ka ahaa iskuulka Yaasiin Cismaan eedaysanaha labaad Maxamed Cali Boorow Aadan waxaa lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab gaar ahaan qaybta qaraxyada isla markaana uu qayb ka ahaa sahmintii qaraxii lagu weeraray degmada Hoolwadaag 2019 oo sababay dhimashada 8 ruux iyo dhaawaca 72 ruux oo kale sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa eedaysanuhu isaga iyo eedaysanaha koowaad qaraxii ka dhacay tiyaatarka qaranka 22-12-2018 oo ay wadeen gaarigii labaad ee ku qarxay agagaarka daljirka daahsoon dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanay canshuur cismaan abuukar uu ka hor cadeeyey garsoorka in uu ka tirsanaa kooxda al-shabaab kana soo shaqeeyey qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay weerarada lagu fuliyo baabuurta asagoo qayb ka ahaa weeraro ay ka mid ahaayeen weerarkii 15-8-2017 degmada Hodan lagula beegsaday gaari Hartob Langerussel ah oo ay saarayeen hal qoys oo uu ku geeriyooday 1 ruux kuna dhaawacmeen 5 ka mid ah qoyskii gaariga saaraa sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in uu qayb ka ahaa weerar lagu qaaday gaari saaruf ah oo marayay isgooska Via Roma degmada Xamarweyne 27-9-2017 oo ay ku geeriyoodeen 2 ruux ee saaraa gaariga sidoo kale eedaysanuhu wuxuu garsoorka u cadeeyey in uu ahaa sahmiyihii weerar iyo qaraxyo lala beegsaday 9-11-2018 hotel Saxafi
weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux kuna dhaawacmeen 69 ruux oo kale iyadoo ciidamada amnigu ay soo qabteen kadib markii uu ka degay gaarigii labaad ee ku qarxay 22-kii bishii 12-aad 2018 agagaarka daljirka Dahsoon qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen 2 macalin oo ka tirsanaa iskuulka Yaasiin Cusmaan markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysanay Maxamed Cali Boorow Aadan uu ka horbixiyay garsoorka hortiisa kuna cadeeyay in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab gaar ahaan qaybta qaraxyada isaguna sahmiye ka ahaa qaraxii lagu weeraray degmada Hoolwadaag 2019 sidoo kale eedaysanuhu wuxuu cadeeyay inuu qayb ka ahaa weerarkii 22-kii bishii 12-aad 2018 lagu qaaday tiyaatarka qaranka ciidamada amniguna ay qabteen kadib markii uu ka degay gaariga labaad ee ku qarxay agagaarka daljirka Dahsoon markay dhageysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la horkeena mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in ay dad shacab ah u sheegeen in labada eedaysan ay ka degeen gaari ay dhigeen agagaarka daljirka Dahsoon sidaasna ay ku qabteen intii ay wareysanayeen uu qarxay gaarigii ay ka degeen qaraxaas oo sababay dhimashada 3 ruux oo 2 ka mid ah ay ahaayeen macallimiin iskuul markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah dukumeentiyo ay ka mid yihiin cadeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qarixii iyo weeraradii lagu soo eedeeyay eedaysanayaasha sawirrada muujinaya burburkii ka dhacay qaraxyada iyo weerarada lagu soo eedeeyay markay dhageysatay maxkamaddu doodii qareenada oo ahayd in eedaysanayaasha loo naxariiso loona eego sifaalaha dambiga fududeeyay maadaama ay yihiin dhallinyaro la maran habaabiyey sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1 dambiile shabaab canshuur cismaan abuukar iyo dambiile shabaab maxamed cali boorow aadan ay wada yihiin dambiilayaal galay dambiga lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan وبالله توفيق.